ولي وحي سسو ترى يعن بارين تلو جيدين يهشيس غاي دوان كلا صحيحين كندا يسدو كلا مريكان كا يدو رورد واوين عالم كويس ادقو غسو هرشيد سدين ورورد او دو دو حقوق دا دنها يكو او دو دو دد كسو غلو تيغا ايقو دا هوا دمدا كندا يسدو كلا مريكان كا يا كسو هرشيد سدي هشيس كا چمعيهي لغالي كاسو لغو حاكمين يو قل قل كسو غلو تيغا لبدا دلس كا تلابا يا heshiiska ayaa dhigayay in dadka soo galootiga ay magangelyo weydiistaan dalka ay ku soo horeeyaan ee nabdoon ee ay gaaraan halka ay u sii gudbi lahaayeen dalka kale waa heshiis awood u siinaya maamuladu inay dib u soo celiyaan muhaajiriinta ka talaabay heshiiska cusub muhaajiriinta isaga talaabo wadamada Kanada iyo Mareykanka waxaa ka mid ah kuwa Soomaaliya sanadkan ayuu ku jirnay 2023 ayaa muhaajiriin badan oo Soomaaliya ah ka tagay Minnesota ay galeen dhanka waddanka Canada balse heshiiska cusub ee gaareen labada maamul ayaa saameynaya dhammaanba muhaajiriinta isir kasto ay yihiin Canada iyo Mareykanku waxay ka mid yihiin wadamada ugu badan dunida ee marti galiya qaxootiga iyo magangelyo doonka iyadoo sanad walba ay 10,000 oo qof galaan labadan wadan Khadar Heybe Saab TV واو اسبوعك شوف يا عايز احلى ما تكنش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها 5 بعد كش بنكرتها 10 يتون بعد كش بنكرتها 20 بعد كش بنكرتها